koreysa lahabto horumarkeeda Higsiga himilada dalkeena Higsiga himilada dalkeena Haya katubtisa haysta Tirkiya doga iftimay Hawada udugana saqday Miraha hooban tahawrtay Ilaa a'irka ku hore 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 بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضيع الكسور الأوادة برنامج كان رأي الكوية جدا إنه قلب عصب ودكدة مجرد بربرة يسوي يبستي وجود مدي هاي تاج عصر جاه مراكيب تسوح لا برنامج كان وأنا الكوية جدا إنه مناسب الله قبتي qalab kaasi oo lagu soo bandhigay barxadda degdegga magaalada Berbera ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro iyo wasiirro ku xigeenay iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo maamulka degdegga Berbera iyo shirkadda maamusha degdegga ee DB World iyo masuuliyiin kala duwan wangalo sameeyay munaasabadaasi ayaa halkaasii waxa hadal ka soo jeediyay ugu horeyn maamulka degdegga magaalada Berbera waa in ku daawan doono barnaamijkeena xiga himilada dalkeena xiga himilada dalkeena ayaan ka tubtisa haysta kirkiya doga iftimay hawada udugana saqay miraha hooban tahortay ilaa a'irka ku hore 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 ilaa a'irka ku hore de Somaliland Musabbiha Abdi oo runtii ku suntana aba horumarka isagoo aanan la anti hawshana noo suura gashan waxa kale oo mahadnaqaya dhamaan madaxda sharafta leh ka soo qayb gashay haday tahay wasiirada haday tahay maamulka gobolka degmada iyo shaqaala weynaha degada oo runtii ah gacmaha aan ku duulnay aan ku shaqeyno waxa kale oo mahadnaqaya madaxda xisbiga kulmiye oo halkan iyaga laftoodu joogto waxa kale oo mahadnaqaya ururka NAW oo madaxdiisa halkan ay joogan dhamaan iyo inta kale aan magacooda xasan waayo waxa jooga oo kale madaxi boordka Soomaaliland Jamhuuriyadda Soomaaliland oo labada xubnood ee muhiimka ah ay naga joogan waxa kale aan aad ugu mahadnaqaya taliyaha ciidanka badda oo runtii halgan weyn u soo maray taagan imaashiisa isagii ciidankiisuba marka uu soo galay xeebta Soomaaliland ilaa ay ka soo gaarsiinayeen degada Berbera ku soo garab jiray laba ilaa saddex habeen bay u soo dhaxeen aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya generaale waxa kale oo mahadnaqaya madaxda DB World Master Super Chair iyo shaqaalihiisa kalaba oo aan aad u wada shaqeyno hand to hand sida ka muuqata munaasabadan ama barxadan weyn marka laga reebo taaga qalabkan faraha badan ee ku soo kordhay waxa weeye habeen iyo maalinba waxa loo heelay sidii loo kubcin lahaa dekada iyo wax soo saarkeeda waxa sharaf dheeraad ah in maanta aan ku guuleysanay inaan keenay taaga xagga dambe taagan oo runtii ah taagii ugu dambeeyay ee dalkan intii dawladdi hore ee Soomaaliya 1976 24 sano taagmeenaan yeelan waa kii u horeeyay imika waxaanu ku qoray magaca Soomaaliland waxaanu ku rajiskareysay magaca Soomaaliland si kastaba aan u soo marno wax kasto loo kaca waa laga gungaada dib badan baa naga soo martay inaan ku soo rajiskareyno magaca Soomaaliland laakiin waan ku soo guuleysanay insha Allah wax weyn buu ka tari doonaa taagaasi wuxuu la bilaabay intii aan maamulka joogay anuu maamuladii iga horeeyay taagagii iyo nidaamkii ay wadeen wax iga soo gaadhin ma jiro
كان يقول لك وسدي انت يا نحلك هيني وانا نقول لسنا الحمد لله رب العالمين. رنتي اد يا اد ايا نقوم هنغ يا مدحت شرفت لك سو غايب قشي يا لما شغالها وينها دكدك هاول قلا. On behalf of the people of Berbera, I would like to thank you the great support have been providing us to deliver our united vision, making Berbera the major business hub in Horn of Africa. Today, we are achieving another milestone together. We are very happy hand over Eagle the tugboat to SPA, which is a part of our commitments under the port concession. Suba Chai waa maamulaha guud ee shirkadda DP World ka dib Berbera oo qabilsan waxa uu yiri aad ayaan ugu faraxsanahay socdaalkiina aan ugu timaadeen ee maanta aanada arkaysaan ahdaafta aan u gaarnay ee sida wadajirka aan u gaarnay taasi waa ugu mudan tahay waa ugu horeyso SPI ama Somaliland Port Authority taagna ay keentay haddii aanu dhiibi walnahay anagu mar walba waxaanu diyaar u nahay sidii aan u tagayn lahayn dekadda Berbera iyo weliba qalabkeeda waxaanu keenay saddex wiish oo caalami ah iyo sidoo kale kaalmarada kontaynarada lagu qaado iyo ilaa iyo 10 tren leh oo iyaguna kuwa kontaynarada xambaara. Keenista qalabkan waxay naga tahay dardargelinta howlaha dekadda Berbera iyo sidii ay adeeg wanaagsan ugu fuli lahayd bulshada Somaliland. Dhowaan waxaanu bilaabi doonaa sida DP World ay horeba u ballan qaadeen ay xukuumadana wada galeen dekadda cusub ee gaadhaysa 400 ee mitir. Waxaana dekadda Berbera ay noqon doontaa mustaqbalka mid waraabisa wadamada Afrika, gaar ahaana wadamada aan dekadda lahayn. Taana ugu qayb baanu ka nahay mustaqbalkeeda iyo sidii aan u dhisi lahayn. Mar walba waxaanu soo dhoweynaynaa sidii dekadda Berbera kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay fulinayso. DP World ahaan qorshayaasheeda ayay ka mid tahay tayeynta, dardargelinta iyo kor u qaadista dekadda Berbera. Waan u mahadnaqayaa maamulka dowladda u qaabilsan dekadda Berbera amaba SPA Somaliland Port Authority. I would like to make a note of special thanks to the President Musa Habi Abdi for his continuous support and never ending drive toward the port of Berbera. Thank you again and my best wishes to all Somalilanders during the holy season. Eid Mubarak. بسم الله الرحمن الرحيم وبينا نستعين على أمور الدنيا والدين مركوري الله يبقى محلة مركة لبعض ما أنت وافر حد سومالنا أردن سوهيتي ورنتي أن كوا مانا نمام لك دي كده اسبيا تاريخ دو دي يلاس حسسا كلان كان ما أنت حفلتنا لبقى ضبون با وقندق واه ورنتي قيمه هذا لأه qodobka koobaad waxa weeyaan taagan taagi ka horeeyay Soomaaliland waxa ku qabsatay xabad waa lagu xoreeyay rag baa ku dhintay dhiig ku daatay ayaa lagu hantay kabacdi ka maanta waxa ay Soomaaliland ku gaadhay horumar iyo dimuqraadiyad iyo horusocod ayuu maantana ku yimid waa laba nidaab oo kala duwan weeye kan qalin baa keenay iyo dadkii iyo bulshadii oo faraxsan kii horena gadood iyo dhiidhi baa keenay in dalka iyo yaasadki yaalaba dee la hantiyo qodobka amareeka ka gudbo qodobka labaad runtii farxadda weyn waa ee aan maareeyana ku amaanaya waxa weeye intii uu xilka hayay ayaa taagan uu suurtagal in la helo waxaa nin badan markaati ay bulshadu ka ahayd oo ay saxaafaddu markaati ka ahayd in mar walba la sheegi jiray taag ama bixiyaan waxa la yiraahdo waxa bixinaya World Bank bixinaya ama hal yiraahdo waa la hayaa waxa ku jirta baqasada dawladda ku jirta oo malaayiin dollar baa loo hayaa laakiin maanta waxa ka kidow sida aynu maanta wada arkayno ka
oo runtii ku amaanayno taariikhdana de aan cidba ka goyn karin waayo qofka bini'aadamka taariikhda xusta cid kama goosan karto cidma dafiri karto taariikhda xusaysa maantana goobjoog baan ku nahay maalay inuu ku amaananayahay waxa kaliya waajib ina saaran waxa weeye inay reer Soomaaliland ay ku farxaan oo ay ku ducaystaan oo ay ku reereeyaan oo ay ku dabaaldegaan wax kasta oo u soo kordho iyaga ay leeyihiin waxaan mahadcelinayaa maareeyaha dekedda maayarka berbera maxaa ku jira shirkadda DP Well oo subajay iyo muxuunaha kooxdiisa halkan joogan wasiirada ururka haweenka ee NOW xisbiyada qaranka ee jooginta ka joogta saraakiisha kala duwan dhammaantiin shaqaalaha maxaa ku jira DP Well iyo shaqaalaha dekedda labadaba dhammaantiin waan salaamayaa marka hore mar labaad runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in aynu halkan maanta ugu dalbaadegno taagii ugu horeeyey muddadii ay Soomaaliland jirtay inuu maanta yimaado kaasoo ah mid casri ah oo taagaga maanta ugu casrisan dunida ka mid ah oo hawl kasta oo marka loogu talagalay si fudud u qaban kara waa horumar weyn oo maxaa ku jira ay dekedda berbera gaadhay taana waxaan amaanteeda saaraynaa maxaa ku jira maareeyaha dekedda oo hawl dheer u galay isaga oo fulinaya awaamiirtii oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u qorsheeyay inay ku horow marto dekedda berbera Saciid aad baan ugu hambalyeynaynaa waana hawl fiican oo qabtay waxa weeye wixii farxada ee dalka u soo kordha waxa weeye in lagu faana haboon halkan dhinaceedna waxaa taagan oo dhinac walba inaga taagan iyadana qalabyadii ay ku soo kordhisay DP Well shaqada ay dekedda ka hayso ay ku soo kordhiyeen waxa gadaasheenna way yaalaan dhinac kasta way naga saareen qalabkaasi waxa ku jira kuwa aan weli la rakibin oo diyaara in la rakibo oo xagga dambe yaalla oo hadda arkayay oo iyagana ay ka gaadhsiin waayeen muddadii la rakibi lahaa ay ka gaadhsiin waayeen waxaasi waa horumarka ay dekedda ku socoto marka waxaan leenahay insha Allahu waa in lagu faano oo la arko dhinaca yacna kolba talaabada horumarka ee uu qarankani ku tallaabsanayo waxaan intaa ku dari lahaa mowduuc ka yara baxsan maxaan ku dhahay mowduucina kulli aan dekedda ka soo bixay inaan dhaafsanayn wuxuu ahaa maxaan ku dhahday waxa la yidhi sunbaa lagu aasay dekedda wax sunoo lagu aasay ma jiraan wax sunaa oo lagu aasay ma jirto arrintaasi waxa weeye cidda sheegtay la sunbaa meel ku aastay hanoo timaado hana tusto halkay ku aastay ay ku aasantay inaad tusaan baan jecelahay ma ogin anagu suntaas meel ay ku aasantay waxa kaliya ka furanay anigoo ku hadlaya magaca ururka NOW waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka u horeysa maareeyaha dekedda iyo kambaniga DP Well mar labaad sida ay iskula jaan qaadeen farxadda waan la qaybsanaynaa dadweynaha halkan jooga taaga halkan yaala ee ay ugu dambeysay dhowr iyo afar sano anigu taymkii la ii sheegay horta malaa layga rumaysan maayo waa waqtigaan dhashay imikana dee qofka weynada ayeyada abaana alxamdulilaahi Saciid wuxuu noqday maamulkii maareeyihii ugu horeeyey ee ku guuleysta inuu keeno waxaan anigu goobjoogaa maadaama gobolkan ka soo jeedo in ay maamuladii hore daayaceen lacaga taaga ah oo ku dhacay halkii account-ka ayaa leen time-ku kaga dhacay oo kartida uu u baahnaa in la dadajiyo in la soo sameeyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan u mahadnaqayaa waxaan ugu mahadnaqayaa tiimkan ee gobolka jooga isla jaan qaaday ee bari saabku hoggaaminayo maareeyaha leh maayir kale ee isla socda dhammaantood ayaan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay Saciid annagu horta marka ugu horeysa shicibkii gobolka saaxiil hadaana waxaan ka raysanay buuqii shaqaalaha iyo DP Well ee haddana maamul joogay in haddana aan la dhammaystiraynin thank you very much baan leeyahay qofka dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya ilaahay baa isagana u gargaara dhammaanta waan salaamayaa saan u soo kaxayn lahayn waa ku dadaalaya waa nabad keenay aan laftay mar labaadkan soo noqdo weeye nasiibkayga wanaagsan waan la shaqaynaynaa Saciid waan i furfuran insha Allahu waxa weeye dhinacayaga aad iyo aad baan uga tirin doonaa ayna shacabka Soomaaliland waxaan ku xigsiinaynaa madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi iyo shaqaalaha dekedda berbera oo si fiican arintan uga soo shaqeeyeen oo ugu horeeyo maareeyaha dekedda Saciid Xasan iyo maareeyaha kale Subajay marka arintan xoog baa looga soo shaqeeyay anuu hadalka kuma dheeraanayo waxaan doonaynaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliland in badan baynu hadlaynaa action baan idin tusaynaa in dhismihii bilaabmo in markabyadii yimaado in qalabkii yimaadaan marka insha Allah
waxaad naga sugeysaan inaan maalinba maalinta ka dambeysa wax idiin soo bagdhigno. Noo tahay xukuumad ahaan, weliba gaar ahaan wasaarad maaliyad ahaan, in la keenay qalabka qiimaha leh ee ka qayb qaadanaya horumarinta adeega dekedda. Markastoo adeega dekeddu kor u kaco, annaga saameyn toosa ayay nagu leedahay. Waayo dadka halkan ka adeegta intooda badan waa cashuur bixiyayaasha amba customer iskayga. Marka aad taagani amba qal iyo qalabka kale la socda, wuxuu ka qayb qaadanayaa adeegii dekedda oo si toosa u saameynaya customka iyo hawsha uu hayo maxayda macaamiisha amba cashuur bixiyayaasheeda. Waxaanu si toosa u saameynayaa tartankii dekeddeenu kula jirto degedaha kale ee gobolka, iyadoo waqtigii lagaga saarayay alaabta dekeddu oo maxay ahayd ka yaraanayay intii hore. Marka ciddii intii ka shaqeysay guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan maareeye Siciid iyo tiimka la shaqeeyay maareeye ku-xigeenkiisaba, intaba waan ku hambalyeynayaa waana shaqo wanaagsan oo qaranka maxay ahayd arrimaha dhaqaale iyo horumarinta dhaqaalaha qayb weyn ka ah. annagana si toos ah noo saameynaysoon si gaar ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa maanta sharaf weyn oo ah inaanu ka soo qayb galo uwangalka ama furitaanka ee qalabka cusub ee ay lagu soo kordhiyey dekedda Berbera, qalabkaas oo ka mid ah dardargelinta horumarka dekedda, qayb weyna ka ah dadaalka ay ugu jirto SP a ama maamulka dekedda Berbera oo la shaqeeya ama dee qayb ka ah DP World dekedda ay maamusho. Dadku waxay isku qaldaan DP World iyo SP a ina dekedda maamulka maareeyuhu wuxuu matalaa dowladda, waa maareeyihii dekedda guud, maareeyihii guud ee dekedda Somaliland. Marka waxaa sharaf weynoo ah inaanu maanta la kulanno oonu ka soo qayb galo qalabka lagu soo kordhiyey oo ugu weyn yahay taagga. Muddo in ka badan 7-aadkii ayuu ahaa taag noocaana markii ugu dambeysay ee la keeno dekedda. Marka waxa ay dadaal badan u galeen oo maareeyuhu u ka yahay hormood sidii loo soo kordhin lahaa qalabka cusub. Ka dowlad ahaan oo aan ku hadlayo magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Buuse Biixi Cabdi, oo intii uu waddanka uu hayay xukunka dardargeliyey sidii mashruucan DP World iyo dekedda Berbera loo horumarin lahaa loona dadajin lahaa. Maanta waxaa muuqda anigoo ka mid ahaa markaa wasiiradii qaybta ka ahaa negotiationka ama wadahadalka dekedda Berbera, waxaa ii muuqda in ballanqaadkii madaxweynuhu sheegay in la kordhin doono horumarka dhaqaalaha oo markaa ay qayb ka tahay waxyaabaha aynu arkano kale oo kordhinaya dhaqaalihii waddanka, in maanta ay muuqato. Marka dadweynaha waxaan tusaynaa maanta in horumarkii iyo jihayntii uu madaxweynuhu soo dejiyey in la horumariyo waddanka inay dardar gashay. Waxaan muujinaynaa oo hadda idin muuqata taagga la keenay wuxuu wax badan ka tari doonaa efficiency-ga ama inay dekeddu wax soo saarkeegu aada u bato, waayo mararka kiibtu ma soo xidhan karto la'aantii. Marka sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan joogno anagoo ku matalana afkii xukuumadda. Waxaan u mahadnaqanaa madaxda dekedda DP World, sidoo kale maareeyaha dekedda iyo madaxda kale halkan joogtaba. Marka waxaan idiin rajaynaynaa in taagaas wax badan ka tari doono horumarka dekedda, aadna shaqaalaha iyo dadka halkan ka shaqeeya waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaana muuqata in wax soo saarka dekeddu activity-ga waxaa la yidhaaha durba economic activity-ga, anigu wasiirka horumarintaan ahay, marka waxaa muuqda in economic activity uu aada u kordhay, taasoo kobcin doonta markaa horumarka qaranka oo dhinacyo badana, ama ha noqoto xaggii shaqaalaynta, ama ha noqoto dee wax soo saarkii oo halkaa dhaqaalaha maaliyadda iyo inaga soo gelaya. Marka aad bay sharaf weyn inoogu tahay anigu ka wasiir ahaan, anigoo matalaya markaa madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Buuse Biixi Cabdi, waxaana aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dadaalkaad samayseen. Waxaana rajaynayaa in horumarku saa u bilaabmay iyo dekedda horumarinteedu ay sidaa u sii socon doonto. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Mukhtaar Eeshkiyaasag iyo dhammaan babahda telefishinka qaranka ee Soomaaliland. Waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yiksiga himilada dalkeena, yiksiga himilada dalkeena, ayaanka tubtisa haysta kirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqay miraha hoobanta hortay, dilaaca cirka ku hooray horay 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 horay, dilaaca cirka ku hooray. Chidanta, chidanta, harada,
وحديو جدانتا جدانتا عميق نولو الآياتين لي يبدا إيبا إيبا لارم حدان هانتيور فيتو